ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal waa 19ka bisha saddexaad sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah dawladda Kenya oo war la yaab leh ka soo saartay kiiska dacwada badda saddex arrimood oo Saciid Dani iyo Axmed Madooba ka sheegeen Muqdisho oo sii kicinaya xiisadda ka taagan doorashada Soomaaliya madaxweyne Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ballanqaad culus u sameeyay musharaxiinta mucaaradka James Iswaan oo shaaciyay ciidda ka qayb galaysa shirka teendada Afisyoni iyo xuutiyiinta Yemen oo ka hadlay dilkii ay u geysteen Soomaalida. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka like saar qaybta oo sii commentiga. Nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaad sanad inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan, haatan warkii oo fidsan. Dawladda Kenya ayaa soo saartay qoraal ka kooban 11 qodob oo ay kaga hadlayso sababta ay kaga maqan tahay dacwadii badda ee dhawaan lagu dhageystay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Kenya ayaa cadaalad darro ku sheegtay in maxkamadda ICJ ay bilowday dhageysiga dacwadeedka iyadoo ay ka maqan tahay walow ay si iskeeda kaga maqnayd oo cidina aanay kor istaagin. Qoraalka ay soo saareen oo ku taariikhaysna maanta 19ka Maarso ay dawladda Kenya eed gaar ah dusha uga tuurtay Cabdul Qawi Yuusuf oo ah madaxweynihii hore ee ICJ ay ku sheegeen inuu dhinac u janjeero waana shaqsi ka soo jeeda Soomaaliya. Inkastoo xukuumadda Nairobi aysan soo bandhigin caddeymo xaqiijinaya waxyaabaha ay sheegeen, haddana waxay ka dhawaajiyeen in Cabdi Qawi uu ka qayb galay shir uu qaranka Soomaaliya ku matalayay islamarkaana uu garab istaag ugu muujiyey. Kenya oo weli ka gelgelinaysa xanuunka guuldarada ku soo foolle ayaa sidoo kale sheegtay in daraf saddexaad uu ku milan yahay kiiska, taas oo ay ku sheegeen inuu dana ganacsi halkaasi ka leeyahay. Waxaa qoraalka ay ku sheegeen in arrinta gacanta saddexaad ay walaaceed leedahay, khatarna ay ku tahay xasiloonida, nabadda iyo amniga Geeska Afrika. Qoraalkii maxkamadda ICJ u dirtay waxaa ka mid ahaa howlaan shaqo ku lahayn kiiskan ay ka mid tahay inay dadaal badan ku bixiyeen nabadgelyada Soomaaliya iyagoo dagaal kala hortagay Al-Shabaab, sidoo kalena ay magangelisiyeen shacabkooda ka soo cararay colaadda. Waxaa kale oo ay ku sheegtay warbixinteeda in diyaar garowgeedu ku aadanaa dacwada badda uu hoos u dhigay cudurka coronavirus kaasoo mar kale kusoo labakacleeyay dunida. Ugu dambeyntii Kenya waxay sheegtay in Soomaaliya ay waddo ajende dhul ballaarsi ah islamarkaana ay dalbanayaan in qaab diblomaasiya lagu xaliyo kiiska badda lana tixraaco xuduudihii dib loo asteeyey sanadkii 2014. Dhanka kale, saddex arrimood oo sii holicinaya xiisadda siyaasadeed ee ka taagan doorashada Soomaaliya ayay Muqdisho ka sheegeen Saciid Dani iyo Axmed Madoobe. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka qayb noqday aasaaska golo loogu magacdaray madasha badbaado qaran, iyagoo munaasabadii daafurka ahayd ka sheegay dhowr qodob oo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya. Madasha badbaado qaran waxaa ku mideysan dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, golaha midowga musharaxiinta iyo golaha siyaasadda Soomaaliland. Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa magaalada Muqdisho u tagay kulanka wada tashiga qaran ee aan weli lagu guuleysan inuu furmo. Labada madaxweyne ayaa si wada jira u sheegay in iyagoo kaashanaya golaha musharaxiinta iyo golaha siyaasadda ee Soomaaliland ay ka qayb qaadan doonaan sidii Soomaaliya ay u geli lahayd doorasho heshiis lagu yahay. Saddexda arrin ay ka dhawaajiyeen waxaa kow ah dib u noqosho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in dadaal walba uu ku bixin doono wax kasta oo Soomaaliya u horseedi kara inay dib u laabato. Dabcan nuxurka, ulajeedada iyo hadafka la rabo in la xaqiijiyaba warmugtiyeedka ayaa lagu soo bandhigay. Marka ugu horeysa, waxaan sidii saaxiibaday sheegeen, madashani waa madal furan, u furan cid kasta oo u muuqato waxa noo muuqday oo rabta in iyaduna ay ku darsato sidii dalka looga badbaadin lahaa in uu dib u noqdo wax kastoo sababi kara dib u noqosho. Runtii hay-adaha dowladda ee dhisan waxay u qaybsamaan hay-ado joogto ah oo qaranku leeyahay iyo hay-ado la doorto oo isbedbedela. Way ka mid yihiin hay-adaha u sarreeya ee hay-adaha hoggaaminta ama xukuumadaha iyo baarlamaanada, laakiin hay-adaha kale ee dowliga ah oo ugu muhiimsan yihiin ciidamada qalabka sida Soomaaliya dhismaheedu waa gundhigga aasaas ee dowlad kasta ay leedahay intii laga yiri baan ka oran lahaa. Midda labaad oo ay ka dhawaajiyeen ayaa ah qoor isu dhiib.
سعيد دني أيا أنتيو كهل لي مناسبة دا وحويدين وجدي دولة الصومالية وعنو شاقين دولة هذا جرتا أيكو فشلنتي جيد ديجي لوداي قرش كديب كها أو مركي حل جيد لسوق عري لدوني إني ودي بتقف كي كحجي وحيس كوب بده شيء إني سنجرين عيد كهر رئيسي يعيد كدم بس مدنا أيور سعيد دني دولة ما أنت جوكسة وحيكو فشلنت جيد ديجي لوداي قرش كديب كها إنا مركي ماشي دي سوق عري قف كي كحجي إني ودي بتقف فشلنت وحاي أوب بده شيء إن عيد كهر رئيسي جرين عيد كدم بس أنا يسنجرين runtiina waa wax khatar ah oo u baahan in dadka Soomaaliyeed si feejigan ay indhaha u hayaan madasha tani waxay u taagnaan doontaa hadii la haydmo masiirkaas Soomaaliyeed oo khaldamay in la toosiyo cidna duulaanku ma aha cidna sigaara garab uguma aha sidoo kale waxyaabaha ay ka dhawaajiyeen waxa ka mid ah ciidina ilama soo xiriirin مدحنا جبلان أحمد محمد إسلام مضوبي أيا إساقنا وحاو الشغي عين ولي وسن واحرير كهلين مدحدة دولة فدرالك قولي عدا وحشنا سواء كوها بدكالي كنت فرسان عاوة كوية طوالة مينية انتا مغالا مقدسة جوانا ما تشوف كامتني إذا كان بسولية دارد الشاقانا ودي عشنا يانا حتى السؤال اللي اسمه ودي إنا تشوفي أنا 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 أسوي أنا أسوي وحالا قال لي وحالا وزيرنا الله يالا وشرها قال لي وحيس ويدي وأنا سيدار أنا كبر أفكر وده كان حالة قفك واحد وكبك هذا اللي قبده وين قف هذا أنا بعدين كبك هذا سوسع أنا هسوسع واحد بهدي إلى ليه على إنه دوره النقطة قد كان ورقة شو دوره معه واحد دوره ولا تشي إسأله وإسر فريسي حل جاله وحدهم صلى الله عليه الله صلى وعلى باش عالم كان هنا وجود بيه waa qashay wadankani xaalad wadan dhisid uu ku jiraa iyo bilow dawladnimo muddada xil haynta madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku ekeyd 8 febraayo mucaaradku waxay sheegeen inaysan madaxweynuhu aqoonsanayn dawladdu soo waxay sheegtay in madaxweynaha xilka uu hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub ma jiro waqti la og yahay oo doorashada ku dhici doonto dhanka kale madaxweynaha maamulka Kirishabelle Cali Abdullahi Hussein Guudlaawe ayaa dhawaan xubna ka tirsan midowga musharaxiinta madaxweynaha la qaatay kulan gaar ah oo ku aadanay xaaladda Soomaaliya Guudlaawe ayaa mucaaradku ballan qaaday in Hirshabelle uu ka qaban doono doorasho cadaalad ah isla markaana uusan ka shaqeyn doonin in uu soo saaro qof gaar ah sidoo kale uu ka reebo qof kale oo isan ku qanacsanayn filo Soomaaliya Cali Abdullahi Hussein wuxuu qayb ka yahay madaxweynayaasha lagu tilmaamo baalayaasha uu ku duulo maxamed abdullahi farmaajo lama nooga sidoo kaga dhabeyn karo ballanqaadka uu sameeyay kala jiidasho iyo loolan xoog leh ayaa ka jira gudaha magaalada muqdisho xildhibaanada siyaasiyiin kale ayaa baadi goob xoog leh ugu jira siday u heli lahaayeen fursado ay dib ugu soo laabtaan kuraasooda maadaama lagu jiro xilli kala guura geesta kalena ergiga garke qaramada midoobo qabilsan arrimaha Soomaaliya James Iswaan ayaa shaaca ka qaaday arrimo ku saabsan shirka la filayo inuu ka dhaco tiendada afisyoni iyo cid ka qayb galaysa wareysi uu sii daa da VOA da Lanteed afka Soomaaliga ayuu James Iswaan kaga hadlay arrimo aan faahfaahsanayn balse laga dheehan karo in shirka ka dhici doona Muqdisho ay siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan ka wada qayb gali doonaan Mr. Iswaan waxa uu shaaca ka qaaday in qaramada midoobe iyo saaxiibadooda beesha caalamka ay ka go'antahay inay ka shaqeeyaan isku dubaridka kulankan la filayo maadaama fadhiyo dhowr ah ay hoggaamiyasha Soomaalida ku heshiin waayeen hadalka kasoo yaray Iswaan ayaa u muuqda inuu si dadban u sheegay in mucaaradku kaalin ay ku yeelan karaan shirka Vision waana arin uu aad u diidan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu doonayaa in ka qaybgalayaasha shirka ay kaliya noqdaan kuwii heshiiska gaaray 17kii September 2020 mana doonayo in midowga musharaxiinta ay kaalin ku yeeshaan shirkaasi qorshaha kulanka waxa uu ahaa in horaanta bisha Maars uu dhaco balse filo Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah madaxda maamul goboleedyada waxay ku cadaadisay inaysan diyaar u noqon shirka balse markan qaramada midoobay ayaa sheegaysa in meel fiican ay marayso qorshaha isla markaana ay wado qaban qaabada shirka ugu dambeenna kooxda xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen ayaa muujiyay inay aad kaga xun yihiin duqeyn ay ka geysteen xarun lagu hayay muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali badan duqayntaasi oo ka dhacday todobaadkii hore magaalada Sanaa ayaa waxa ku dhintay 44 qof halkay ku dhaawacmeen 193 ruux waxaana qaramada midoobay sheegtay tirada Soomaaliya ee ku jirta halkaas oo lagu sheegay 300 qof 4 kamidna la la yahay laba kalena ay dhaawacmeen
سرقال وهضلي فلاقة حوتيين تاه أي شيء ويركاس ودعي سيقالدا إسلام أركانا أي كقوم مين أيام لمشاهد مهاجرين تيكوي داو عمي هيدا هيومن رايتس ووج أياكو إيديسي حوتيين تاه إن ويركاس يكدن بيين وحينا دلبطي إن باريتان دقدق اللوغو سميو ويركني gudahan saaxiibey walwanaaginta warka channelka diyaad ku cusub tahay channelkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka like sar qaybto si comment kan ugu wada garagtidada share gareey oo la wada saaxiibada ku maad sanadina daawada warkan midka xigintan ku kulmi doono nabadgalyo.